آخر جنة أدونك في النعمة وين دعينا سعما قارن فاتحة مدعينها جمهورية حسن شيخ محمود يا كل هوري أقو باقي عيدا مدى إن أي قعان أقو معينان شعبك قعان تاكالاني أقو حريان كوحا غواريشتا كواس أقو ديدي نولول عيدا مدى كمان دوسك غرغر أي كوسوغان ديك مدى عالدير أقو بالكا قلقدود يا ديك راشين وحا أي قارسين داتك شعبك أقو نول ديك مدى غارهان كوا دانجر تا يسيدو كلي كوا وايلكا وحاي كم هاد عريان داتك شعب كاد ديغلس لسو غارسي وحاسدو كلا هالكاس كاد لسراكيل عيدن إيا مسولين تا ديغ مدى غار كود وحا ورباين تا غاران كالاحد لي غاشان لي ساهيد جامع فارح ترياه قوتا دا تدبيو تبنات كمان دوسو غرغر وحا او كاهد لي راشين كان ايغو تلقلين داتك رايد كا إيا سيدو كلي بلان قاد يكال او سميين وحاونا تاليو شاقي إن داتك كنول ديغ مدى عالي ريهين داد او ديارسان دولد نمدا بسم الله الرحمن الرحيم هلكان هو فرحاد عالير وان داد مساكين و داد كنافو اه و بحيادة قار كاقوا مر كارن ان اي داد اد او دباتي سيهين اي دمو اي راشن سكوزو بردارين ونا طاقو ليين و اي احيرو راشن اي او تلقلين داد كبحيادة قار كاقوا سيد داد كنافو ان دهالا هو اللغوالا هو دمر كلا اي او تلقلين oo kulliyada turkisoomna ay xog soo dartay oo soo dhiibtay waxa ku darnay waa raashin ku meesha ku la wareejinayna ay maadis waa dad aad u dhibaateysan oo baahiyo gaar ah qaba oo naafa ma ku wareejinay raashin deeq raashina oo ciidamadu ay ugu talagaleen dadkaas masaakiinta oo walaalahooda ciidamada ayaa salqaabay ayaa garaamkooda ka soo jiray waxaana ugu talagaleen dadka naafada oo baahiyo gaar ah qaba xeerlayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug oo eelder jooga muddo maalmo ah ayaa dhankiisa la hadlay dadkii shacabka ee deeqdan gargaarka loo qaybiyay ee arkeen ciidamada guutada 17aad ee gorgor baahiyaha gaarka dadka qaba ee ku nool degmada eelder waxa ay go'aansadeen in raashinka ay u hayeen oo sidoo kale inay la qaybsadaan walaalood gurmad ahaan dadkaas u badan dad curyaamiin indhooliyaal iyo dad waayeel iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah xagga dhimirka ah mana ahaan doonto macaluulaha midda koowaad waa sii wadi doonaan ciidanka sida shalaba ay daawooyinka u siiyaan isbitaalka weyn ee degmada ceeldheer oo dadka bukaanka ee jiifa ay u gargaareen marna ciidanku waxay u taagan yihiin inay gacanta ku difaacaan shacabka amnigooda iyo nabadgelyadooda waan ugu mahadnaqaynaa ciidanka gorgor meel kasta ay joogaan gaar ahaan guutada 17aad waxaan u rajaynayaa qeyr ciidankaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siday ula shaqeeyaan bulshada xagga amniga iyo wada shaqayntooda ilaa hadda intaa dheer joogay wax xabada iyo wax shacab iyo ciidan ishaysta ma aan la kulmin waan waxaan u imid inaan baaro oon dabagalo oon ogaado waxyaabaha ka dhacay gaashaan leh maxamed cali culusow ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi kula hadlay dadka shacabka iyo ciidamada waxa uu sheegay in ciidamadu ay u yihiin gurmad dadka halkan u yimid isla markaana loo baahan yahay in dhexda ay xirtaan dadka shacabka ah oo ay soo dhaweeyaan ciidamada waxa uu ka mahad celiyey deeqda raashinka ee loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ay u mahadsan yihiin ciidamada turkisoomiya ciidamada gorgor waxayna soo gaarsiiyeen shalay daawo maantana waxayna keeneen deeqda dadku ku fadhiyo gadaashayna taalla aad iyo aad ay u mahadsan yihiin tii hore shalaanka marxabaynoon u mahad celinay midda hartana maanta aan u mahad celinay dadka gadaashayna fadhoo baabacsan oo baabaco oo meel lasoo qaaday haddii halku weyn weliba baabuurta ku soo gureen oo qaarsuca waayey intaasa haddii halku roo maanta meesha haddana ka dhacday waxaan u mahad celihaynaa haddii halku roon yahay tiishaloo kale tanna ka mahad celihaynaa eerka iyo saraakiisha noo keenta dadkaba ka mahad celihaynaa tihiin waan idinka guddoonnay waana ku faraxsannahay waa ilaahay noo keenay oo dowladda soomaaliya ku jooga gorgor la yidhaaho nicmaar ay noo keeneen ebel waxay noogu yimeed gurman gurmad iyo inay cadaabo naga kiciyaan haddana waxay noogu dareen raashin iyo nicmo badan oo la koobi karin ama daawole ama haddii alla saqlacuna leh ayna siiyaan haddee ilaahay maadiisa ayaguna taasay ku mahadsan yihiin الحمد لله شكريان لأن هاي ايغانا ما هذا قدارتو عدو قورنا الله جبشو عدو قورنا الله جبشو عدو قورنا الله جبشو إذا مدو حوق الدلك إيا كوة دي بحرين تا ديغانكا
ايا كوحدة قواريش تا الشاب كحورة يدك مدى عيال دير هورانتي سند كان تاني يكول كاسي وحي دادكو هلين قرمت نعيك لدوان اه ايسو غارسي سيدولو دفدرا كي سوماليا عيد مدى حوق دالك يكوو دي بحورين تا ايا هاتن كوحا قواريش تا وحي كوسي باق سانا يان ديگان دا فوق محمد عبدالله عمر ورباهن تا قرنكا عيال دير